dowada qaybtana qayb saddexaad oo wararka waa calaadina aduna seeda dunidooda caalamka xogii ugu dambeeyay ayaa idii hayaa dawashana qiimaha leh waa 23kii bishii 8aad 2022 ee diyaaradaha ganacsiga ee dalka Mareykanka ayaa dawladda Mareykanka amar ku bixisay inay wax ka qayb qaataan dad guraynta waxa loo yaqaano dadka laga soo daad gureynayo dalka Afghanistan inkastoo dawladdu aysan ku soo rogin amar ah la wareegid hantiyeed oo sharciga Mareykanka uu ogol yahay marka dalku dagaal aado dalka Mareykanka markuu dagaal ku jiro ama xaalad weyn oo masiibo ay dalka ku dhacdo sida masiibo dhinaca deegaanka ama dabiiciga ama masiibo dhinaca weerarka inay dawladdu la wareegi karto waa miirta dhamaan ganacsiga gaarka loo leeyahay oo dhan oo dawladdu isticmaali karto waa halka la yiraahdo reer galbeedka laftooda hanti wadaagi wali kama dhamaane ayaa waxaa la sheegay lagu amray inay ka qayb qaataan arintaasi dabcan arimtaas sadex xasuutan waxay dhacday xilligi xanuunka coronavirus kan haddii markuu bilowday kadib markii shirkadaha sida Pfizer iyo shirkadda Biotech Pfizer Biotech iyo kuwa kale ay dawladda Mareykanka ay la wareegtay dhamaan iyo shirkadaha kale ee ku soo saari jiray baalka afka lagu xidhi jiray PPE-gi waxa dadku isku badbaadiyaan personal protective equipment waxa loo yaqaan waxa dadku ay gashadaan marka ay xanuunka faafa daran iska difaaciyeen oo dhan waxyaalaha soo dhan ayaa waxa Pentagon waray soo saartay waxay amar ku bixisay inkastaysan soo qaadan koorka la wareegista aysan ku soo daabicin war dikreetadeeda in ay diyaaradaha gaarka loo leeyahay dalka Mareykanka ee ganacsiga ah isku diyaariyaan dad gurenta ila iyo 18 diyaaradood ayaa laga rabaa ayaa la yiri inay geeyaan halkaasii kuwaas oo dabcan dawladdu ay lacagtooda bixi doonto balse amar ku qabaha inay tagaan Kabul si ay uga soo qayb qaataan dadka halkaas laga soo daabulay markii ugu horeysay taariikhdana dalka qadar waxa ka dhici doonta doorasho qof iyo qada waxaana arintaas loo asteeyay maalinta ay bisha October bisha 10aad weeyey labadeeda ay tahay hadii ay baydo sidaas waxaa lagu soo saaray dekreto uu soo saaray amirka dalkaasi amir Tamim bin Hamad Thani kaasoo sheegay in la dooro doono 3 xubnood oo baarlamaan oo ka mid noqon doona 54 xubnood oo baarlamaan loo asteeyay dalkaasi amir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani waxa uu sheegay in 15 xubnood oo ka mid ah 54 ka xubnood isagu soo magacaabi doono 3 kale ay dadweynuhu dooro doona hase yeeshee golahan ayaa la sheegay in ay yara doonan awood cayiman oo ay ka mid tahay inay ka doodaan arrimaha dhinaca miisaaniyadda iyo sidoo kale inay fiiriyaan arrimaha guud ee dawladdu ay ka dalbato in la meel mariyo balse waxa ka madax banaanaa doona arrimaha dhinaca amaanka arrimaha waxa la yiri ku takrifalista maalgashiga ee dawladdu ku takrifalayso ama dawladdu ay macnaha ay iyadu samee doonto iyo arrimo kale oo dhowr oo la sheegay inay soo fargeli doonin markii ugu horeysayna waxaa la ogaaday in qaar ka mid ah qoysaska dalkaasi laga mamnuucay inay ayuu ka qayb qaataan ama ka mid noqdaan xubnaha markaasi noqonaya baarlamaanka waa qoyskii xukumayay dalkaasi wixii ka horeeyay 1930kii waxaana la sheegay in aysan ka mid noqon doonin xubnahaasi taasoo loo arkay iyaduna mid kale sanadkii 2003 ayaa dalkaasi waxaa laga ansixiyay in la sameeyo golo shura ah oo kadib markii 2003 loo qaaday cod wixii loo yaqaanay markaasi ee dastuur ama aftalka dagaal socotaan daawadayaal waa wararka wacala dhinaca dunida caalamka dhan ee dunida wararka xogii ugu dambeeyay haddana ku noqono wararka dhaxyaalka ah ee ugu badan bariyahan waa Afghanistan oo ay ka taagan tahay xaaladeeda ogtihiin marba isbedbedelays gudgudiyays dalkaasna wararkiisu way sii badnaa doonaan ilaa iyo inta la kala xasili doono la kala ogaan doono meesha uu ku dambeeyo doono waa wadan ka mid ah wadamada caalamka islaamiga ugu qanisan hadeerto sida la ogaaday iyo sidoo kalena ugu muhiimsan dhinaca amaanka ee dooxada gobolka ku yaala Panjshir ayaa waxa ka taagan car iyo car iyadoo ay ku gadaaman yihiin ciidanka Taalibaaniintu halkaasna ay u tageen in ay afka ciidda u daraan hoggaamiyaha baxsadka ay Axmed Macsuud Mr. Macsuud oo halkaasii jooga ayaa waxa uu horey u sheegay inuu istifaaci doono isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Reuters ayuu wuxuu sheegay in uu u diyaar garoobay wada hadal iyo xabad labadaba ki ay ugu badiso Taalibaaniinta waaxda Pentagonka dalka Mareykanka ayaa horey looga sugayay in ay taageerto ninkaasi laakiin haba yaraatay qashar u ridimaayaan miiqana dun u gelimaayaan sida muuqata taasina waxay muujinaysaa ayaa la yiri in ay si xoogan kooxahaasi tuntaan ama ay soo afjaraan balse dadka qaarkood ayaa sheegay in hadii iska horimaadkaas ay jilibka ugu aasto Mr. Macsuud ay noqoto to dagaal lagu hoobto dadka reer qasa ee halkaas ayuu dhibaatooyinka xoogan ay ka haysto mar walba iyo dhibaatooyinka baahsanna waxa la sheegay in markale la soo duudhoobay ciidankii ugu badnaa ee military ee ka imaanaya dhinaca Israa'iiliyiinta marinka qasa gaar ahaan xuduud beenaadka ay oodaha waaweyn iyo isla gaay galisay Israa'iil ayaa la soo dhoobay kumanaan iyo kumanaan ciidama sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee Anadolu agency ee dalka Turkey military-ga ayaa waxa la sheegay in halkaas u tagay waxay ku sifeeyeen in ay geeyeen ciidamo dheeraad ah oo iyagu caabiya amniga iyo xaalada da ag sida uu soo waramay wargeyska asaguna yilaahay digoth oron horoth ama ahron north oo asagu ah wargeyska afka ugu afka dheer ee arrimaha military ga
u hadla ama military Israel taageera waxay arintan sidii ka kale daqiiqad kadib ku dhawaaqday dawladda Masar iyaduna inay xag kale ka soo xidhay marinka Rafah taasoo iska cad inay tuuteen liswada og yahay lagu hayo dadkaasi war qoraal ay dawladda Masar ay soo saartay iyay waxay sheegtay inay dhaqdhaqaaqyo Hamas halkaasii ka waday ka cadeysay Masar sidaa daradeedna ay Masar ku qasbanaatay inay albaabada u xidho marinkaasi isla markaana labada koonaba laga gufeeyo dhaqdhaqaaqana loo diiday inay neefsadaan dadkaasi ama ay cararaan si kastaba ha noqoto dawladda Israel waxay dhankeeda sheegtay inay goortii horeysay weeraro culus oo ay qaaday oo ay ku qaaday dhinaca cirka ay ka geysatay deegaanadaas kuwaas oo ay arxda kaga jabisay waxay ku tilmaameen dadka halkaasi dhibaatada xukunka dawlad jeedaan dhaqdhaqaaqa Hamas oo ay sheegeen in dhowr goobood ay joogeen ay markaasi weerar aad u culus ay ka geysteen ama ay ku qaadeen heeg dawladda qiimaha wararka oo caala dhinaca adduunka sida dunida iyo xogii dalka Nigeria ee markii uu isagana in ka warramay dabaldaga dhinaca arooska arimaha amaanka ee Saiful Xumaan ee dalka siyaasiga badanaya waxaan la sheegay in ay kooxaha loo yaqaan burcada ee halkaas weerarada ka wada ay sii daayeen dad kale kuwaas oo ay dhawaan ay afduubteen 15 caruur ah oo dhalinyaro ah oo laga afduubtay iskuul dhinaca kaniisadaha maamulaan oo ku yaala gobolka Waqooyi Galbeed ee dalkaasi ayaa la sii daayay kadib markii lacag aad u badan laga gurbsaday oo laga shubtay wakaaladda wararka ee Rogers leeyahay oo soo xigineysay gudoomiyaha ama maamulaha iskuulkaasi oo leeyahay John Hayab ayaa sheegay in lacag cadaan ah oo xoog laga qaaday iskuulka Bethel Baptist High School leeyahay oo iyagu ay maamulaan kuwa kaniisaduhu wuxuuna sheegay in arintani ay maanaysay lacag aad u badan ay ka dhigayso wuxuu sheegay in qof walba ay ka bixiyeen 1 million oo lacagta Naira loo yaqaan dalkaasi oo dhigata $2,400 iyo $30 waxaana sheegay in arrimahan oran ay muujinayso sida dalkaasi amaankiisu u sii xumaanayo marba ka dambeysa Maxamuud Buhari madaxweynaha dalkaasi ayaa dhawr jeer amarka bixiyay in kooxaasi la baacso la soo afgooyo dhanka kalena qodobka ugu dambeeya dawashada qimaale 17 dal ee xubnaha ka ururka Organization of Islamic Cooperation OIC ayaa waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan dib u dhiska nabadgelyada iyo hoggaan wanaagga mustaqbalka ee dalka Afghanistan kadib baaqii dawladda dalka Turkiga ay dhawaan ay ka soo saartay madaxweynuhuna uu sheegay in dalalka caalamiga Islaamiga ay u muuqdaan kuwo isbihinbihinaya isilowsiinaya mas'uuliyadda ka saaran mustaqbalka Afghanistan oo ay kaliya ka hadlayeen dalalka reer galbeedka bariga ugu dambeeyay shir degdeg ah oo isugu aan caadi ahayn isugu yimaadeen wakiilada joogtada ah ee ururka 17 xubnood ayaa ugu dambeyntii warmurtiyad laga soo saaray waxaa sidoo kale laga digay in abid aan la ogolaan in Afghanistan ay noqoto hooy argagixisadu iska abaabisho isla markaana ay dunida ka soo kharbado warka waxaa intaas lagu daray in ay san doonaynin in dunida oo dhan ay ogaatana inay dadyowga Islaamka iyo dawladda Islaamku aysan ururada argagixisadu inay gabaad ay ka dhigtaan halkaasii aysan noqon doonin mid dan u ah dadkaasi iyo dalkaasi waxaana sheegay in mustaqbalka hoggaanka ee Afghanistan mas'uuliyadda ugu badan ay saaran tahay kolka ay timaado inuu hubiyo inuu dunida uu u sheego kuna qanciyaan ay yiraahdeen inay ka fogaanayaan ficil kasta oo noocaas intaasan ku joojiyo dawashana qiimaha leh faafinta wararka oo xaggiina keenista xogaha waaweyn dhinaca dunida iyo xagga nada tan inta sarki doona maana.